شرعي أن ديداي وهل كان أن قيلناي حلوانا ذا نوا قصلا إن لكن ما أنت أيدي تعوتي إذن كإذن تعوتي وحن إذن قد تعوتي نصيب اللي إذن أدان حسان الدين والله صار دعم بس كده برمود يوحك شكيني سيم برمود وحكمتها هي شركة دكلية وضن كان أيدو أن دولة كجرن ومدى صومالي دو أديجيس مرة بنا وحك استوى الله سياسة دايو أيامها وحم مقام دكتين كل دعيسو نمن مسؤولين الدولة دا ملوا وين كجوا إن شركة الله إيمانا يعني الربان شركة دا حد هرمود أجرتو إن عريامين لكن ما عريامين كرانو صوبتا هرمود وحل المد القف كده ساكوين نمن كحد جو هرمود كوين هرمود حد عاوة أذيجي ذي جرتو ما حوينا يرزل وزارة حتى مس مقلايان وحكى لس كداف marka waxaan u maleynaa in dab dhimbil ah ay ku caayaarayeen oo ay ka taa sababto ah shaqaalaha hormuud waxa uma galabsanin sax waaye haddii aad rabtid inaad qof maalkiisa aad baaratid waa inaad heer maxkamadeed dastuuri waa inaad maxkamadda soo martaa waa inaad si sharci ah laakiin si mooryaannimo ah 1991 ku soo noqon haddana waa mooryaaneena hadda waa la kala tagaa markaas markay wadankan qabiil uu ku dhisan yahay in la kala tagee noqone hormuud kama hubbanid kama ciidan badnid kama qabiil badnid kama dagaal badnid weena ka lacag badan tahay waanu maanta ku dumin kartaa adoo dawladda ku dumin kartaa marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne hadda shirkadii hormuud ahayd ee shale kuma jirto wax siyaasad ah waxay ku jirtaa wax la yiraahdo waxay u adeegtaa ummada Soomaaliyeed oo dhan waa xuduudka xuduud ay u adeegtaa dawladda malaha wasaarad maanta meeleeda ilaa inuu ku dhaarshay hadii maanta hormuud istaagto dawladda ma keenin kartaa communication ee ummada Soomaaliyeed dali dibad ay macnaha ay gaarsiin karto awooddaas malaha mana keenin karto marka wadankii aan la curyaaminin yaana wadanka lagu ciyaarin waxaan xilbanaanada sharafta lana ka codsanaa horta dambiga annaga iskala sababto shale sharciga aan ka qeylinay ee hormuud maanta ku dhaqmoosa ee nisa sharciga aan diiday oo halkaan aan qeylinay xilbanaanadana waa qoslayeen laakiin maanta ayay taawatay idinkii idin taawatay waxaan idinku daawatay nasiib aan leedahay hadaan xasaanadiina loo soo dhicin iska dhaaf hormuud iyo waxa ka shakiyeenisiin marka ma yeelayna sababtoo waxaan kaloo rabaa inaan u sheego nisa qaladaadka xoogga badan ee dalkan ka sameynayso wax loo dulqaadan karo ma leh nisa waxay u dhaqmaysaa si personal qabiil inuu leeyahay oo kale wiilal dhalinyaro ah oo annaga aan ognahay xiran meel aan kala xiriirna ma leh haddii maanta agaasimaha guud ee nisa maasala soomaa wallaahi billaah anoo xilibaan ah inaanan gaari karin albaabo isku xiri bakaaro wareega xamrweyna soo imaaday ma aragteen asoo waa beri imaaday ma aragteen meesha tolkiisa joogaanu tagaa runta markaa idiin sheego waxaa kuu soo haray nimanka kaloo kasii hooseeyane dadka way abuus garayaan dembigana baarlamaanka leh marka cidka dulqaadanaysana malaha mooshinkana waa loogu yeeraa hadday imaan waayeenne hadday ninka sabixiniisu taabanaa